ذكروك عندي في حديث عابر شوقا فأغرقت الدموع محاجري ودهشت مالي والدموع غزيرة مني فأسكبها كغيث ماطر. ذكروك فاستيقظت في مشاعرا وكأنه شوق غفا في خاطري، في لحظة أدركت أنك لم تعد حيا ولن ألقاك بين نواظري. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. وحن إن شاء الله هذه إلى هيدا هذو ما أنت عن هل كان كب الله بينا كتاب كله هذو بلوغ المرام من أدلة الأحكام وأولي هاي الإمام الحافظ المحدث شيخ الإسلام وخادم السنة ابن الحجر الأسقلاني وحنا إن شاء الله هدي إلهي لهذا ما أنت كوئ كيسنا إناه تفسيري ركوبا أو مقدمة ذا لكن مقدمة ذا وحقور مرنا إلا ابن الحجر العسقلاني رحمة الله عليه تعريف ير ركوبا أو كسابسا ابن الحجر العسقلاني أبو الفضل أيكو يدي سهيد أحمد بن علي بن محمد بن حجر العسقلاني وحقول شيء ماشي اللي هذا عسقلان وقطع لفلسطين وندو مقالة غزة وحوها مركة فلسطيني مصرية سگو اویر ایو مصر و حکم اللہ بی تعلین تیسی مرکا اسقلان نوال لیلی هذا مصر نوال لیلی هذا فلسطین نوال لیلی کرا مذهب اهان وحوها من ائمت الشافعی ائمت مذهب الشافعی ذا ایو اها مقالة مصر أي كل شيء عاصمة القاهرة وحنا الشيء تضاب وقلت ضواتا إي صدح ذي وحنا الإنتي سديد بقل إي كنتم كي وحوها قاضقة مصر هي شام ولا اسكو دراي مصر نقاضب وها كذب من مصر هي شام لبدا اسغا وها وحو اها مفتيغا بلاداس بل وحال دي كرا مفتيغا عالم الاسلامي ايو اها ساسان الشيخ الاسلام لو بخيي وحو اها ابن حجر العسقلاني شيخ جامع الازهر جامع الأزهر مساجد بواجه رأها مساجد كامركة هاد بقفك مسلمين توقع عالم سنبالو دي بيشري وحانا هين شري إمام ديسة هي مسؤولية ديسة شافعية ده وحكور دولة العثمانية شيخ يسوى مركة عراقي أها أي مركة ورا مسؤول كاها خطيب نكاها وحنا كآخرين هي مسايد كأزهر كذبنا ابن حجر بلوريغي ابن حجر العسقلاني أيا لوريغي إسا مركا خطيب نكاها الشيخ نكاها
ibn Xajar al-Asqalani nin markaa wuxuu ahaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala faham iyo dhaka iyo dadaal intaba isugu daray. Shan jir isagoo ayaa dugsiga la geeyay, sagaal jir markuu ahaana Qur'aanka Ilaahay waa xifdiyey, dhammaantii waa xifdisaa. Kadibna wuxuu xifdiyey kutubtii kale oo mutuunta sharciga ah ayuu xifdiyey, sida Xaawi Saqiir iyo Mukhtasar ibn Xaajib iyo qeyrkood iyo Malxat al-Iraab. Culimada Islaamka raggii ugu waaweynaa xagga fiqiga iyo xadiidka iyo luqadda ayuu wuxuu ka qaatay culumta. Fiqiga wuxuu ka qaatay Asiraaj al-Bulghini, ninka ayuu fiqiga ka qaato Imaamu Shaaficiya ahaa markaa, qaadiga Masarna ahaa, oo markuu isagu meesha ka baxay xilkii isaga lagu wareejiyey Ibn Xajar. Wuxuu sidoo kale fiqiga iyo xadiiska iyo culumta ka qaatay muddo badanna uu laazimay Asiraaj ibn Mulaqin, isagana waa laazimay sheekhiisi ayuuna ahaa, kutub badan oo uu leeyahayna wuu ikhtisaariyey. Kitaabkiisa le At-Talkhiis al-Habiir wuxuu ka soo gaabiyey kitaabka la yidhaahdo Badr al-Munir iyo khulaasadiisa oo uu iska leeyahay Ibn Mulaqin. Wuxuu ka qaatay culum al-xadiif al-xaafid al-Iraaqi, toban sano ayuuna ag fadhiyey oo waxa laala wixii culum ah oo uu culimmadii hore ka qaatay uu ka diiwaangelinay ka guurinayay, waxaana la yidhaahdaa waa sheekhiisa ugu wuxuu ahaa badnaa oo uu laazimay oo duruusta uu ka qaatay. Imaamkii khadiibkii wuxuuna ahaa sheekha muftiga wuxuu ahaa Al-Azhar Sharif. Haddii uu dhintay Xaafid al-Iraaqina, Xaafid ibnu Xajar ayaa booskiisii fadhiistay oo daraasadii iyo tadriiskii isaga ayaa la wareegay. Wuxuu kaloo wax ka qaatay Ibnu Jamaaca oo nin ahaa mu'adib ah, saaxib tarbiya, kutub aad u badan buu isagana ka qaatay. Raggaasi a'imada Shaaficiyada ayay dhammaantood ahaayeen. Xagga luqada wuxuu ka qaatay Saaxib al-Qaamis al-Muhiit, kitaabka taqaanaan oo mashhuur ku yahay Firuz al-Abadi. Qaamis al-Muhiit ninka iska leh, ninka ayaa xagga luqadda sheekhu ahaa uu ka qaatay. Wuxuu kaloo ka qaatay Ibnu Hishaam Axmed ibn Cabdiraxmaan, isaguna waa nin mashhuur ah oo xagga luqadda aad mashhuur ugu ah. Labadaa ninna wuxuu ka qaatay culumta carabiga. Saa darteed wuxuu ahaa rajul mutakaamila oo dhisan. Isagoo intaasoo culimo ah haysta ayuu haddana wuxuu sameeyey safar galay Shaam buu aaday lidalab alcilmi, xarameynka ayuu aaday lidalab alcilmi, Yaman buu aaday lidalab alcilmi, dhulkaasoo dhan ayuu isu soo maray. Ibnu Xajar kutub aad u badan buu lahaa, khaadimu sunna ayaa la yidhaahdaa. Sunnaha wuxuu ugu khidmeeyey si aysan cid uga horeysa ugu khidmeyn cid ka horeysa, cid ka dambaysana isleeyahay uma khidmeynin, iyo mid ka horeeya midna. Sharaxa ugu weyn oo axaadiista lagu sharxana isagaa iska leh waa Fatxul Baari, waa axsan kitaab oo sharaxa oo axaadiista nabiga sharxa oo la alifo weyn. Saa darteed ba culimmadu waxay yidhaahdeen laa hijrata bacda alfatx, mar Fatxul Baari haddii la helo meel kaloo looga hijrooda male. Culumu alxadiis haddaa rabtid, shuruuxda haddaa rabtid, meel kaloo loo dhaafo male. Sida mar haddii maka la qabsaday meel kaloo loo hijrooda aysan u jirin. Wuxuu sidoo kale culumu alxadiis ayuu wax ka qoray noocyadeeda. Wuxuu wax ka qoray oo kale أحاديث الأحكام تخريج كذا هي أرور انتهى انتبه
wuxuu leeyahay kitaabka ugu weyn oo lagu ururiyay axaadiithul axkaam, kitaabkiisa buluuqul maram oo kitaabka maanta horteena yaalla ah. Markii laga soo tago sunanka iyo saxiixaynka, kitaab mufrada oo axaadiista axkaamta loo kala yeelay waa kitaabka ugu weyn weeye. Almuntaqaa baa ku xigaan isleeyahay, kanaa ka badan. Buluugu maraan buu u bixiyey, asbaabuhu uu allifay isagaa inoo sheegi doona. Wuxuu wax ka allifay taariikhda oo culimada naadirka ah oo geeska Afrika culimadii ku nooleed wax ka qoray, Ibnu Xajar al-Asqalani. Kitaabkiisa Al-Anbaa rag badan oo geeska Afrika ah ayuu taraajumtooda wax ka qoray, oo ay ka mid yihiin Sultan Saciid al-Jabarti iyo Sheekh Ismaaciil al-Jabarti iyo rag badan oo Zayliciyiina. Intaba waxbuu ka qoray. Xiriir buu la lahaa geeska Afrika iyo Yemen intaba, maadaama Sheekhul Islaam uu ahaa. Ibnu Xajar al-Asqalani raxmatullaahi calayhi kutubta uu alifay intooda badan kulligood waa wada cumda fii fanni, kitaab walba. Marka buluugul maram oo axaadiista axkaamta lagu soo ururiyo uu ku jamciyey ayaan maanta bilaabaynaa, oo isaguna ah cumda fi hada albaab. Baabkan axaadiith alaxkaam marka la yidhaahdo waa cumda weeye isaguna. Isagaa marka inoo sheegaya asbaabta ku keentay ama ku kalliftay inuu kitaabkan allifo, wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: alxamdulillah, mahad allah iska le calaa nicamihi aldaahirati waalbaatina, nicmadiisa muuqata iyo midda qarsoon labadaba allah ku mahadinaynaa, isagaa xaq u leh in lagu mahadiyo. Qadiiman wa xadiifan, nicmadii hore iyo ta cusub labadaba mid walba isagaa alle ku mahadsan, dib iyo hore labadaba. Wasalaatu wasalaamu, wasalaatu nabadgeliyo iyo wasalaam naxariis ma ujeedaya, wasalaamu nabadgeliyo calaa nabiyihi, nebigiisa korkiisa ha ahaato, wa rasuulihi, rasuulkii uu soo diray muxammadin ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, wa aalihi, aalkiisana ha ahaato, wa saxbihi, iyo asxaabtiisii, alladiina, asxaabtaasoo saaruu socday fii nusrati diinihi, si nebiga diintiisi uu la yimid ay ugu gargaaraan, diintii alle ugu gargaaraan. Waxaan ku salinayaa buri mahad alleh kadib rasuulka salallahu calayhi wasalam iyo ahalkiisii iyo asxaabtiisii diintan islaamka inay u gargaaraan u kacay oo u dhaqaaqay. Sayran, socod bay u dhaqaaqeen, xafiifan, oo degdega. Saxaabadu diinta inay u gargaaraan si degdega ayay ugu kaceen oo ugu socdeen buu Allah ka abaalmariye. Wa calaa atbaacihim, taabiciintoodiina naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Saxaabada raggii ka dambeeyey oo salafkeenna saalixa ahaa oo iyaguna waddadii saxaabada raacay, kuwaana nabadgelyo naxariis ha ahaato. Alladiina, taabiciintaasoo warithuu dhaxlay cilmahum, saxaabada cilmigoodii, wixii cilmi iyo culum saxaabadu ay hayeen
waxayna soo gaarsiiyey taabiciintii oo ka dhaxlay saxaabadii wal culamaa. Culamadana nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaatay iyagana. Warathatul anbiya, anbiyada kuwii dhaxlay ahaa. Wa haddaa ku cadaftido salli iyo naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaataa tilaay. Waxaa kaloo dhihi kartaa wal culamaa, culamaduna warathatul anbiyaai, anbiyada kuwii dhaxlay weeye. Ka horaa marka ku fiican inaan ka dhigna cadaf oo nahana culimadana taabiciintii raaci, asxaabadii baan ku salinaysaa nabadgelya naxariis korkooda ahaato, taabiciintiina korkooda ahaato, culimadiina korkooda ha ahaato, warathatul anbiyaa ahaato, anbiyada kuwii dhaxlay. Akrim bihim maa akrama bihim, maxaa ka karaama badan buu yidhi dadkaas. Dadka aan soo sheegnay oo culimada ugu dambeeyeen, taabiciintii ay ku xigeen, saxaabadii ay ku xigeen, nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam qaa'idkooda uu yahay, maxaa dadkaa ka karaamo badan? Karaamee dadkaas, wax ka karaamo badan ma jiraan. Waarithan wa mawruusan, mid la dhaxlay iyo mid wax dhaxlayba karaamo badanaa dadkaas, ilaahay baa karaameeyey. Ama bacdu, intaa kadib, fa hadaa midkaani mukhtasaru, mid la soo gaabiyey weeye, yashtamilu, wuxuuna kulansanayaa, calaa usuuli aladilla, adilada asalkeedii ama asaaskeedii, adiladii alxadiidiyati, ee xadiiska ahayd, adiladaasoo lil axkaami, axkaam u sugnaatay, axkaamtii asharciya ee sharciga ahayd. Hadaada wuxuu ishaarayaa kitaabkan oo diyaarsan, sida aqlabka ah dadka muallifiinta marka ay kitaabka qoraan ay dhammeeyaan ayaa waxay qoraan muqadamada. Laakiin mararka qaarkood baa dhacdaa inuu muqadamadii sii qoro. Marka wuxuu ishaarayaa kitaabkii hortiisa yaalla, ama hadduusan qornayn maskaxdiisu ku jiraa oo sida uu qori lahaa iyo waxa uu rabo oo dhan baa maskaxdiisa ku diiwaan gashan. Kaasuu marka ishaarayaa, wuxuu leeyahay kitaabkan waa mid la soo gaabiyey weeye, wuxuuna ka kooban yahay oo ku hoos jira adilada sharciga ah, bayskeedii iyo aasaaskeedii iyo nuxurkeedii oo dhan baan ku soo ururiyey buu yidhi. Adiladaasoo axaadiistii rasuulka ah, adilada sharciga ah, waa kitaabka qur-aanka ah iyo axaadiista nabawiga ah iyo ijmaaca iyo qiyaasta, isagoo hal nooc buu marka soo qaatay oo ah axaadiistii. Kitaabkan waxaan ku soo ururiyey adiladii sharciga ahayd oo axaadiista ahayd khaaska ahayd. Calaa usuuli adilla, adilada asalkeedii ayaan ku soo ururiyey, alxadiidiya, adiladii xadiiska ahayd waa khaas, lil axkaami sharciya, axkaamta sharcigaana u sugnaatay. Xukunka waxaa la yidhaahdaa xadiiskan iyo adiladan waxaa lagala soo dhex baxay oo afcaalu lmukallafiina khaaska ku ah. Xarartu wuxuu yidhi kitaabkan waan qulay bixiyey oo waan nadiifiyey, taxriiran baaliqan, nadiifin aada u xeel dheer. Taxriirka waxaa la yidhaahdaa shayga marka aad saafi yeeshid oo nadiifisid oo wax walba oo shawaa'ib ama keenaya aad ka dhex saartid ayaa waxaa la dhahaa muxarar iyo muhadab baa la dhahaa. Qulay bixinta marka waxaa la dhahaa beerta marka la tumayo qashinkaa laga saaraa, miidana gaar baa loo socaa. Taxriirku marka macnaheedu waxa weeye intii miidda ahayd baan gaar kuugu soocay, wixii qashinka ahaana dhinac baan kaaga dhigay. Xarartuhu wuxuu yidhi
وَنَذِيفِيَ وَوَصَافِيَ لِتَحْرِيرًا بَالِقًا صَافِيَرِ دَنْ أَذُو حَلَّارَضِي محان ساوية لي وصال الله سوى كوبي كتابك سان الله نذيفيه ليصير من يحفظه سوى نوضقفك حفظيا من بين أقرانه رقى أصحابتي سيدا ليرضى لك نابقا متكسر ريو قرب حضين نوضي وركد يراضي وحان ربع كتاب كان جهدك انت اللي قل لي لك كتاب كان حفظيا سوى غيرك ولا طافه ونن غيرك كسر ريو ونغضى ساسا ربع قل دياب حفظين كربا وين وعدك تاي واجي دتك هم بدل هاي ودتك معنها لا هاين واجي سأل حفظين شري لكن هذا الجامعة هو الوحفية جامعة الإسلامية كلية الحديث أرضي كيف صعب هذا ولا حفظية وحن رباب أرضي كتاب كان حفظية إنه نغضني غير كلا ضافي وأنا حقيقة غير كي وأكتر يعني كتاب كان حفظية غير كي ما هو يسني ليصير إنه نغضى رباب ما يحفظه قفك حفظية من بين أقرانه dal yarada qeyrkii amarkii loo fiiriyo naabiqan ninka soo dhaxbaxayo fardheeratay noqday waystaciin waxaan kala rabaa inuu kaalmeysto bihi kitaabkan at-talibul mubtadi ninka talibku hadda wax barashada bilaabayaana isaguna inuu kaalmeystaan rabaa oo noqdo meel wax ka sii bilaabi karo wala yastagni kama deeqtoona kitaabkan oo kama kaaftoomi kara anhu kitaabkan الراقب نك علم جربا المنتهي علم جماش قدم بيسك جاري حتى علم ذا ووين كتاب كم حول كم كافتو من كران كتاب لا كافتو من كرو ما وأنا أساس ويا حقيقة وقد بينت وحن عديم ويلي عقب كل حديث حديث كاستمرك عن شيء كذب من قف بان عديم أخرجه صوصار حديث كأو من الأئمة أئمة كم ذا حديث والبوح المرك عن شيء ayaan gadaashiisa waxaan dhigayaa inta qof oo xadiiskan wariisay oo culimada ah adu bukhari iyo muslim iyo abu daawud iyo tirmidhi iyo aaymada inta yihiin gadaal baan ku dhigay waxaan la intaas ay wariisay danta kale waa maxay li iradati nusx al umma ummada ina u nasteexay raba maxay li ad-diinu an-nasiha diinta islaamku waa nasiha way marka aniga waxaan rabaa caamatil muslimiin ina u nasteexay raba oo akhirka u soo dadajiyo فالمراد مركا ما دام نستحين يو وحو ربا انو ادغسد رموز اما اريا يا مصطلحات كوبان او قف ان هوري واقون وسن فاهمين كوي ربا انو كو فسر مركا فالمراد بالسبعه هذا الى هذا حديث كان وحا وريه تدبدي تدبدي مخيين لا تدبل ما فهميه اسايا كو شيغيا فالمراد بالسبعه تدب وحان ولا جيدا أحمد أحمد بن أولى كذا يو البخاري يا إمام البخاري ومسلم إمام مسلم يو أبو داود يا إمام أبو داود وابن ماجه يا إمام ابن ماجه والترمذي يا إمام الترمذي والنسائي يا إمام النسائي كيف وسدم بريء لكن كتبتك الفيرية وحا الهر مرينا يا ترمذي ترمذي باقهرنا يا ابن ماجه يا النساء اللي بدو يقول ريان وحول أدعي هذا تضوذي باوريسي معنى هذا وحوي إمام أحمد ابن حنبل وشيخ رضيئة ساسو قهر مريي إيا اللوذي صاحب الصحيحين البخاري يا مسلم واصدح إيا أفرت أصحاب السنن أحيد تضوذي سنن أولك هذا أصحاب السنن وحل هذا أبي داود يا ترمذي يا النساء ابن ماجه ساسي ترتيب سيهين لكن هذا نسخه اذا وي خلطي نسخه ان قار كود ان سحين با لغا يابا افرتان مركا اصحاب سنن با لدها افرتا يا لبد شيخان او ابو بخاري يا مسلم يا امام احمد او امام كودي تدوبد هدي ودا وريين تدوبدي با وريسي بان كوسو اورولينيا انت هادلك دهر ان كو شيغ لها وبسته اللحلي هدا الى هدا اللح با وريسي هدا الى هدا من عدا احمد إمام أحمد أنت كسهدان ولا شيء ذا هذا إلى هذا اللحذي ما ورسي إمام أحمد كسر أفرت أصحاب السنن اليوم الله ودي الشيخ وبالخمسة شنتي هذا إلى هذا
من عدا البخاري ومسلم وحال ولا جيدا بخاري ومسلم وتضوادي لغا ساري تضوادي لبا بركا كسارت مخا سواني شن واحمد يا افرت اصحاب السنن احيد وقد اقول ان المرك قارك الى هذا لغا يابا الاربعه واحمد ماشان كدينا الخمسه ايام بدل كده وحان دحيا الاربعه واحمد افرتي يا احمد داوريي مركا افرتي يا احمد هي الخمسه واسكو معنا هذا الى افرتي يا احمد داوريسي هي هذا الى الخمسه واسكو ميد لبدودوا ساس وقدك او غليي قد للتقليل مركا قاركود با لاغا يابا ان ساس دحدو وبالاربعه افرنا وحان ولا جيدا من عدا الثلاثه الاولى اما الاول صدح ذا اوغو هوريا وحا كسو هاري بان افرت اولا جيدا صدح ذا اوغو هوريا واحمد بخاري يا مسلم اذا افرت اصحاب سنن كايد وي هذا افرت الى اساس وي وبالاربعه وحا اولا جيدا من بان اولا جيدا اربعه ذا عدا الثلاثه صدح كسو هاري الاول هوري وبالثلاثه هذا الى هذا صدح ذي با ورسي من ضد بان اولا جيدا عداهم كسوهري صدح ذا وعد الأخير كأضم بينا كسوهري هذا إلى هذا صدح ذيبا ورينا وحنو لجي ذا أبي داود ترمذي إيا النسائي وصدح ذي هوري اسكرب لوضع الشيخ إيا أحمد أفرت أصحاب سنن كهارا كي أضم بيو ابن ماجا كرب معاكو سوهري صدح ذيبا كو سوهري وبثلاثه من عداهم انت هي كسو حد وعد الاخيره كودن بينا كسو حد ابن ماجه ايان ولا جيدا وبالمتفق عليه هذا الحديث هو متفق علينا البخاري ومسلم لودي الشيخ وانو جيدا بخاري ومسلم اها وقد لا اذكر ان انا شيغين بابا لغا يابا معهما لبدود معود غيرهما عيد كلبا مر هذه بخاري ومسلم اي وريين واخو دنت هاي ارنت marka inta kale inaan kaga kaafto maaba laga yaaba iyaga oo iska badaayba wama aada dalik wixii inta ka soo haray oo culimadii iyo aaymadii ahadiisa wariyay ah fawo isagu mubayyanun mid sigaar allo cadeynayo way haduu imaam bayhaq wariyay haduu dabarani wariyay haduu haakim wariyay haduu malik wariyay haduu wariye ibn abi shayba taa haduu wariye tayalisi mid ka soo aaymadi kala gargaarkiisa ibn Hibban ibn Khuzaima gargaarkooda u sheegaya wariyaga nin walba waa sheegaya wasamaytu kitabkan waxaan ku magacaabay buluqal maram danti allahayd inaad gaadid gaadid dadantaada maramka waxaa la dhahaa dantaada iyo ulajeedadaada buluquna waa gaadid buluqul maram haajadaadi oo la gaaro min adillati alahkam ahkamta adilladeedina danti aad kala hayd ahkaamta adillada kitaabkan aad haysatid waa gaaraysa sideedaba wallahi ilahi baana asal waydiisanaya alla yaj'ala inu san ka dhigin ma calimna waxaanu naqaano calayna ama ma callamana wuxuu na baray calayna wabaalan inu san anaga cadaab iyo naar rooga dhigin waa muxuu ula jeedaa sheekhu ma cilmiga ilahi baa cadaab noqonaya ha dinka ugu horeeya dadka la cadaabayo waa nin caalim ah weey ilaah baa ka maangalay marka ilaahay baan waxaan baryeynaa cilmiga aan baranay inaan asaga laftiisa lagu ciqaabino lagu cadaabin bi wallaha alla asal wa hawidisanaya alla yaj'ala ma alimna alayna wabala wixii aan baranay inuu san cadaabiyo balaayo nooga dhigin wa an yarzuqana inuu nagu arzaqo العمل ان كو عمل فلو بما يرضيه وحل الرالي جلنيا سبحانه وتعالى والله سبحانه وتعالى